هلو، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولا عليكم سلوى دي جنال كان حاسي هوي هدى حاسي هدى هوي تاي هدى حاسي هوي تاي كل جيد بسلوى دي ان شاء الله بإذن الله هدى ربتيد إنا نقطيد لوضع وانا في جركة ان شاء الله جنالك وكو سلوى. ولا عليه ما انتو حروا انا اذا لقى بسدو الدنيا دي والي حرحري انا ما قرنا يودن كاق سلوى هاي لكن انا قودن كينا ايال كينا قرد انا وضع فرديان شن اسبوع يقولوا إنه فلنا هدي الله يرعى لك أنا. أوكي مركا إن وحال سوي دين كرا المي هو يجوا نقولوا محان قبنا محان قبنا الماء وش اللي يدو محان قبنا المي يقولوا يجوا كل يقولوا يود يجوا بقى يستغفر الله محال المي قبنا صبا صبا so okay ولا عليه مركا وحان قبنا كنا المي هنا أنا إني شيء يعني هذا وحين شيء أنا أستد حديد ووين يقولوا يجوا إيكي يرى أفرت بقولوا يجوا كان عنو كستوى إنه لا هي سكولات كرت تقول وحال السوسي وقتي سكولك إن عشرة ذيك شقيستان إن محل إن هومورك السوسي internet ka waxa laga siiyaa 10 en soo 10 hooda markay dhameystaan ilmihii waxay u baahiyeen waxyaabo badan ay qabana hadii kala boorin ay qaadayaan maanta dhana computerna ku jiri karaan ilmihii marka maxaa u qaban karnaa walaalahay ana waxa idiri lahaa en saacadaan oo kale waxa ugu fiican waa saacadaha oo kale oo quraanka ilmaha u sii badan kartaa oo guriga u sii badan kartid quraankooda u sii badan kartid hadii ilaah yaraada number 1 en taas waa number 1 oo qaban kartaa number 2 waxa way aniga hadartan shalay waxaan tagnaa library ga buug wiirkayga watay arminna elino marka aan rabnaa علينا رمي هذا حسنا بالقلي هذا وح أكيلي سام بوك على فيريا محامش ده عادي لايبراري وحيرني هاي أوكي بوم سو إيجار كرتيد سو وبد حيرني ندون كي مركا إن سو وحسمين كرتاح هو المها جبوك جرجا وإن ويلان بوك وجرجا إن ويلان وإنه إنه وحسي أقرستان أنت جرجا جوجان والمها هو وين أنك هلا يا أبوم بلاكو عيارين سو وح أوبهين هيم بوك يو وح أقرستان إم كون قدام مشغول إلين بنان كي متي كرنا بنان كي مكو عياري كران إمه نفتحي بدو دلما كل مكران aya maanta dhana ma uramayn inay computer ka saarnaadaan soo insha Allah bi milal kareem aniga waxaan ku galatanaa inaad u yeeshid maxaa la dhahay ii sheegana book ina u soo qaad hadii la calab waa guri ku oolin in tag maxaa la dhahay amazon ka door la door shilin uu jooga in buugta ay jecel yihiin midkooda u soo qad gurigaaga u yaalan ha ku aqristaa midda kaleeto oo asmeen kartaa waxa waaye ad ku madadaalin kartaa ilmaha waxa waaye in game kan waxaan ka hadlay game ka family ga ciyaara maragtay ya family ga aba hooyada ilmaha ciyaaraan sida maxaa la monopoly oo kale tii game kan waxa soo kartaa markino insha Allah game kaas insha Allah wada ciyaara ilmahaaga habeenki feed ka soo wada dhigta miiska soo saarta aabaha ani aabiya duu ii jooga laftigiisa la wiiyo fasax leeyahay asaga labadaas wiiyo fasax waxa soo qaatay bo December soo qaatay because wuxuu rabay in door wiiga haystaa leeyahay fasax marka aan dhameystay fasaxaaga soo labada wiigaana ila ambilaabiga sadu ka soo dhigta soo ilmihi wuu ii joogana haajiga so waxa ciyaar karnaa game naada sameyn karnaa habeenka si odayga xataa wala soo jiidaya ilmihi dhowr saacadood game la ciyaareysa amin waqti jira siinaysa dhowr saacadood may waqti jira siinaysa game la ciyaartid en waxa kale aad sameyn kartaa waxa way walaashay en ilmihi inaad ka dhigtid inay involved gurigi ay yihiin inay gurigu kula hagaajiyaan inay alaabta kula dhaqaan inay cuntada kula kariyaan inay mataqaana ishay waxa sanan kula qabtaan en so ilmihi waxba haystaan ay sameeyaan so maad in computer kuma kor fadhin karaan laana waxa leedahay adiga adigooda dhihinin na san sameey mi fahmisa kale hooyo ha kale cuntada maanta isla karinay kuli soo gasho jikada kan ha basas u dhiib kan ودتا تونتا كان واحد جرجره معناه انت اسلكريا ان بيكينج او ماي جاد بيكينج يس يو كان بيك وحسمي كرتا واحد دوبي كرتا كيك واحد دوبي كرتا روتي واحد دوبي كرتا ان محل اي شيء مافينز وحياه سكر دوبي كرتا ما ولا دوبي كرتا ما ويجعلي هنا واحد كل قبطا مرك اديك كذا كجرتين سو اديك ان متقانه وقتي راسين ساج كذا معناها ادك ودا قادتان maxaa kaleeto aad sameyn kartaan waxa waaye in insha Allah bin milal kareem waxa isla akhristi kartaa buwaag islaamiya ma istaan buwaag islaamiya anaga hadda waxaan akhrinaynaa oo ciyaalkayga iyo xaajiga uu akhriyo actually qasidi maxaa la dhaashay Khalid bin Walid so xaajiga ilmaha waxa wada akhristaan buugan uu soo gaday maxaa waay buuga Khalid bin Walid noloshiisa waaye insha Allah saa ujeedaan buugan wuxuu sameeyaa bacd almaqrib oo kaleeto buugaan oo kale u soo qaada asaga u akhriyo asaga u akhriyo soo jabta ba jabta u akhriyaa soo maxaa la isheegan ilmihi macnaa waqti haystaan ay dhageystaan sometimes mi fahmisana wax dhageystaan way iska jecel yihiin maalmo ba ayaga kaliya wax akhriyaan ma aha soo buugaan xaajigeyga aad u jecel actually waxa idin ka ilaaway inaan idin sheego yuusufkayga yarka ah yuusufkayga magaciisa waxa la yuusuf khalid ala da okay labadaas magac isku wataa yuusuf khalid soo sababta ay ku imaatana waxay tahay wiilkayga yaraa iskii saddexaad walaalkiis ka weyn asaga yuusuf markaan yuusuf urkiisa lahaa
waxay uga dhagtay magaca Yuusuf. Hooyo Yuusuf, hooyo Yuusuf, hooyo Yuusuf, hooyo Yuusuf. Aabihiisna waxay uga dhagtay magaca la yiraahdo Khalid. Aabihiisi ayaydiis hooyada iyo aabe waxay aabihiis waxay uga dhageen magaca Khalid. Bukas caajiga waga urki wiilkayga urkiis aan lahaa buugaan u akhrisanayay. So buugaan waxuu aad u jeclay buugaan actually. My husband, oh my god, haajiga si u jeclay buugaan. You cannot imagine. So waagaas aan urka lahaa buugaan u akhrisanayay. Markaas yiri absolutely wiilkayga waxa uu bixinayaa Khalid. Hooyo waxay tiri Khalid. Hooyo Khalid iyo Hamza. Khalid iyo Hamza bis. Hooyo haajigana Khalid ay ku dhigan marka dambeeto. Marka waxaan dhahan okay, wiilkan Yuusuf u bixinayna waay kan yara uga dhagtay de waagi anoo ogeyn wiil yaa inuu gabar yahay ba wuxuu dhihi jiray wuxuu waxa waaye Yuusuf aa loo bixinaya bibiga. So Yuusuf Khalid saasaa loogu bixiyay. Yuusuf Khalid aa la dhahaa actually. So buugaanay akhristaan ilmaha haajigan uu akhriya. So haajiga buugaan aad u jecelyahay. So insha allah bin maa buuga usoo qaadi kartaa adiga u akhrin kartaa, waa la fariisan kartaa ilmaha ama xaajiga dhigi kartaa salaada maqricaa markii laga baxo inuu fariisto oo mataqaana ay sheegalaa 30 daqiiqo buug u akhriya akhriyin hadalka bacdeen uu u sheeg sheego fasir yani yaa explain ugu sameeyo waxyaabaha qaarkooda meesha ka dhacay. Okay, taasna waa samayn kartaa hadii ilaahay raado. Waxa kale aad samayn kartaa walaashay waxa waaye haddii ilaahay raali ka noqdo inaa ilmihii banaanka uma aan saareyno ilmihii mataqaana ay sheeganeen mala bixi karno. So waxaa samayn kartaa ani hadda afaran haystaa kan yar hadda laga saaro waa saddexda waaweyn kuwii keliya si fiican ii fahmayo. So waxaan sameynani ayaga oo kale waxaa samayn karnaa date night ani aya kalino ah. So waxaan samaynaynaa ilmihii maxaan leeyahay heblaayo yaa hadda caayisha kale caawa caayisha yaani kaliya waaye. So jikada fariisanayna koobshaa usoo shubayaa meesha keeg soo saaranayna ani iyada keliya waa shakisanaynaa. So wiilashan aabahoodii la joogayaan. So habeen dambana ani italxaan leenaha waqti. So ani italxa keliya so saasoos kala sameynan waa wada shakisanaynaa, you know, waa isla dhaafinaynaa. So maanta habiib ku xigan ani Cabdullaahi oo kaleeto and then we can do like that. Waxaan samayn saasaan samayn karnaa sa ilmihii u keesarna oo waqti aan wada qaadano ay macnaha isku fahanno ayagana in fahmaan anigana aan fahmi karo ma fahanta waxaan ka hadlay. So time haddaa wallahi ilmaha gidan maanta caawa ani adig keliya hal saacani keliya ani adig keliya shakisana ilmaha kale banaanka inooga baxayaan. Oh my god, way jecelyihin xataa gabdhahaaga ilmahaaga dee waaweyn yihiin oo 12 jiro ay yihiin anaga gabadhi 14 jirtaa she loves inay la fariisaasra shakisano marka way jecelyihin hooyo waqti yar ay la qaataan. So wiiga dambetana aabe la qaadanayaan ma fahanta waxaan ka hadlayo kale duu aabe u guriga jooga ama u shaqaynaynin ama wiiga dhigo kaleeta way la qaadan karaan. So taasna waa samayn kartaa insha allah bilmaa inaa waqti yar ilmahaaga aad siisid. Yeah, maydan aad movie night na waa samayn kartaa haddaa idin sheegan movie night maxaa laa isheegan habeenkii oo kaleeto hal film oo ilmaha loogu talagalay kale ku tuuran kartaan. Filmaan badan oo waxaa jiro oo mataqaana ishee ka sheekeenayo haddii meel waxaan la fiirsanaa cumar mukhtaar la fiirsanaa waxaan la fiirsanaa kaleeto the message nabi maxamed cali salaatu wasalaam ka sheekeynaa asoo kartuun ahaa jiro iyo asigoo macnaha caadi ah. Filim kaleeto la fiirsan kartid waxaa waaye haddii ilaahay iraado nabiga qasadiisa waana the message. Filim kale la fiirsan kartid waxaa maxamed faatix keen ahaan oo ka sheekeynaa istanbul sida loo furtay ayagoo kartuun ahaa jiro ayagoo documentary ahaa jiro. So ilmihii waa u daarin kartaa storiga Khaalid oo kaleeto Khaalid bin Waliid iyo dagaalada imeelaha u qabsanaa storigaas oo kaleeto youtube ka heli kartaa adiga 20 daqiiqo video waa la fariisan kartaa waa la daawan kartaa dhul waa explain karan kartaa. Ilmihii waa inay diintana jeclaadaan ma fahmaysaa ma aha keliya inaan qur-aanka akhristaan, qur-aankii waa inay fahmaan, diinta waa inay fahmaan, maxaa diinta laga soo maray, dhibka laga soo maray na waa inay fahmi karaan insha allah bismillaahi kariim. So waxyaabahaasoo kale explain ugu sameynaysaa ilmaha ma fahanteen. Maxaa kale aad samayn kartaa oo gurigaaga keliya aad ku qaban kartaa maxay tahay walaalahay. I don't know. Ani intaas hadda soo xisaabiyay aan hadda isdhihi karo. Ilmaha way qaban karaan. Ilmaha yaryar hadda haystado kaleeto waxa u samayn kartaa coloring. Colorka usoo qaadaysaa geedaha waxa lagu musmusuraa miiska fariisinaysaa geedka usoo qabanaysaa waxba musmusuraayaan waa la musmusuraysaa. Blade waa usoo qaadi kartaa. Blade waxa la cajiinta usoo loo qaso kalarada badan leh waa la samayn kartaa ilaa haddii raali ka noqdo. Ilmihii alfabeetada bari kartaa hadday yar yihiin ABCD da bari kartaa. Insha allah hadday weli yaryar yihiin waa kuwaas. Oo maqlaysa ilmihii waa jooga waa qeylinooyinsaan ka Yuusuf la qeylinaa ku waaweyn ma qeyliyan kan yar la qeylinay. So maxaa la ii sheeganaya. So ilmahaaga hadday kindergarten camal laga joojiyo kaleeto se kalarkaas u keeni kartaa. So cajiintaas oo kale u keeni kartaa mi fahanta. So maxaa la ii sheeganaya cuntada buu kula karan karaa yani waxa u dhiibi kartaa bataatida iyo waxaas u dhiibi kartaa cuntada fiiqanaysa hal bataati u dhiibaysa iyo mindida oo batarka lagu marsa wax fiiqina u dhiibaysaayo inuu wax fiiqa iska dhigi karaayo mi fahanta inuu ku caawinaayo oo iska dhigi karaayo mataqaan asagana mataqaana taas waxay u tahay waxyaaba wax badan ay u tahay. So intaasoo u samayn karta ilmaha hadday yar yihiin insha allah bismillaahi kariim. Marka anaga maadaama aan xirxiranahay oo gurigana lagu xiray
ان شاء الله باذن الله كفاءه الى سنه لان ايجا اسكولات عشر اسكولات مركي سميستان صبحي هورا ماركنو انت دما كفاءه الى سنه القران كبرتان ان متقنا ايشيغان كبرتان محل ايشين دينيا سيدي بوقت الدين تو اوكالاتين او سو قادد اوكالاتو ان فيلمات كشاكينا قصياش او اصحابته قصياش او نبي يوم متقنا عمر مختار وكل عمر مختار او فيلم اول ده اني قام حاستانو ير ان في السنه ولي ابي له في السنه اي كوس ابي وجع على عمر مختار اي تيك صوماليا نو بيبي اي دونت اي والله يوسف وحبه مكوينين واجا ابي وفي سنجر او مختار سو ومركو الى حد انا مسخ حديدي كجرت اي انا استاي لا حد المهي قال في السنه سو وقصي ما شاء الله واه سو يا ان شاء الله باذن الله وحيا واسك لا دبر لقب سكرتا امي هنا دي لا يرى كنقول ما حكلت اديق عت انه قصدر كرتا اسري كرتا علي لهي ان محل ايش انتان انتان قدره انتان فير انتان وايلو دي وحاي الوين هوس اي سو قران لفتي ان قدر صدر ربا الى شوي ووقت دير المي ان وحب لقب سنين هدي لا يرى عليك نقول ان شاء الله باذن الله ولا لي وحن انت سوحينك قلت لي هبين هناك سمع له هناك ادوك مركز تكون شيين باذن الله الكريم وحي سؤاله اقبتان هوس اي سو قر وحي او متقر ادفايس اهي سر اني indoven hoos noogu soo qoray shaala bidmila kreeso qabta kale tananaga oo la sheekaysano wada sheekaysta walaalay wada sheekaysan kartaan gabar hadii su'aal qabto oo jawaab kartaan insha Allah bidmila kree وانا ما سنتين قبلها إيه متقنا يدراني إيه مركو مر مر خارج مر كل إسوا أتاعو تدا إسكت إسوا أتاعو سمت إسكت جعل دك إسكت أتاعن and لكن قبلها جعلنا يدراني أنا متقنا إعاوي أنا ماشي مر كم قنا هاي إتاعني ذيك والله عليه وحنا إلها مع مع إنسي والله thank you so much بإذن الله الكريم إله سبحانه وتعالى أجرك إن الجنة فردوس الله كديبو تدك وحسي وقرأي إن شاء الله بإذن الله قعنتين أنت وحقرين يا كافير صدق بكوس ملاقي جانا جرب إن كتاعن سو نعنا عدم مفيه إنه حيوان قرين وحيوان كهذين وين نحس نو حساب سني هذه لا هرا لك نقوله أنا كله وح وح وحيني مقاسين إس I don't care so yeah I don't care إن شاء الله بنذكر إنت سمح لي كنت جاية حبي مناكسة ونا مالي مناكسة أدون قمر وقمر شين قريب فرج بنا إني برياي لا سبحانه وتعالى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته باي باي ما